faahfaahinaya qaab ciyaareedka iminka ka bilowday wadankaasi Finland oo ay Soomaalida sanad walba sameeyaan xilliyadan oo kale. Ma sanad nadaara maanta oo Jimca ah taariikhduna ay tahay 19kii bishii 6aad 2019kii ayaa laga furay wadanka Finland caasimadiisa Helsinki qaybta bariga ee Mulobooro ciyaarihii xagaaga oo sanadkiiba mar la qabto iyadoo markaasina ay ka qayb galayaan ilaa kooxo kor u dhaafaya 10 dhalinyaro far badan oo isaga kala timid gobolada dalkani Finland walow ay u badan yihiin caasimada iyo nawaaxigeeda iyadoo markaasina ay fureen madax ka kala tirsan qaybaha isboortiga iyo ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Finland iyo waliba xubin ka tirsan guddiga olombikada Soomaaliyeed oo isaguna reer Finland ah haddaba dadkaasi waxaa markaasi ay ahaayeen kuwa runtii ay aad u wada faraxsanaayeen dadkii faraha badnaa ay ka soo qayb galay walow dadku aysan aad u badneyn iyadoo maanta markaasi roob da'ay dadkuna ay ka baqeen roobkaasi iyadoo runtiina roobkii uu joogsaday oo markaasi jawigu uu ahaa jawi aad u macaan oo runtii ah mid qorraxaysan iyo waliba jawigii roobkuna raadkiisi uu sii yaallo runtiina waxay ahayd jawi aad u wanaagsan waxaana ka soo qayb galay labadii kooxood ee maanta furayay kuwaasi oo markaasi kala ahaa kooxda Al-Huda iyo Arkolme oo markaasi uu ahaana sirwaluhuna nin markaasi u dhashay dalkaasi Bosnia runtiina waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan raggii markaasi ka hadlay halkaasina waxay kala ahaayeen Axmed Cabdullaahi Maxamuud oo markaasi ah gudoomiyaha ururka dhaqamada Soomaaliyeed ee waddankani Finland waa Emmet hadaladiisiina Emmet waxaa ka mid ahaa sida tan sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo isagu markaasi u hadlayay jaaliyadda waddankani Finland oo ay Soomaalidu ku midoobeen hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan waxay isagana halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Goodax Barre oo markaasi ka tirsan xubin ka tirsan guddiga olombikada Soomaaliyeed hadaladiisina waxaa Cabdicasiis ka mid ahaa sidan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka cayaaraha 15-aad ee xagaaga Finland waxaana dhammaan waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadkii soo qaban qaabiyay cayaarahan ururka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed ee Finland gudoomiyaha Imad iyo gudoomiye Imad iyo dhammaan dadkii la soo shaqeeyay waxaan guud ahaan ammaanayaa isboortiga Finland qaabka uu ku socdo waxaana haddii aan nahay maamulka isboortiga ee Finland iyo kan guud ee Soomaaliyaba anoo ka socdo guddiga olombikada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in cayaarahan ay cayaaro fiican noqdaan haddii dhalinyaradana waxaan u rajaynayaa inay soo bandhigaan cayaar fiican si mustaqbalka ay u noqdaan kuwii matali lahaa waddankoodii hooyo waxaan dabcan rajaynayaa sidoo kale maamulka aan ka rajaynayaa haddii ay macquul tahay in cayaarahan la badiyo si kaalinta dhalinyarada ee isboortiga ay ku leeyihiin kor loo qaado waa mahadsantihiin dhammaantiin raggaas ayaa dhammaantood ka wada hadlay iyo muhiimadda ay isboortiga u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama dugsiyadii dalkan la xiray 30kii bishii May ee tagtay ayaa markaasi loogu talagalay in madadaalooyin farbadan iyo isdhexgal iyo isbarashada farunba dhalinyarada loo sameeyo runtiina waxay noqotay wax lagu guuleysto oo soo socday muddo 15 sano ah oo maanta 15 sano ay u buuxsantay kooxaha markaasi finalka usoo baxa ee koobaadka iyo labaadka ahna waxay markaasi san runtiina roobkii uu joogsaday oo markaasi jawigu uu ahaa jawi aad u macaan oo runtii ah mid qorraxaysan iyo waliba jawigii roobkuna raadkiisi uu sii yaallo runtiina waxay ahayd jawi aad u wanaagsan waxaana ka soo qayb galay labadii kooxood ee maanta furayay kuwaasi oo markaasi kala ahaa kooxda Al-Huda iyo Arkolme oo markaasi uu ahaana sirwaluhuna
نين مركاسي أورد شيء دالكاسي بوسنيا رنتينا وحيا هيد عيار أدو ونكسن رجي مركاسي كهل هالكاسينا وحي كلا هايين أحمد عبد الله محمود أو مركاسي آه قدوميها أورو كتنق مضى الصومالية دا ودن كان فيلان وإمد هذا الذي سينا إمد وحاكم دها سيدة sidoo kale goobta waxa ka hadlay Cabdirsaaq Xasan Maxamed oo isagu markaasii u hadlayay jaaliyada waddanka Finland oo ay Soomaalidu ku midoobeen hadaladiisina waxa ka mid ahaa sidan waxay seen halkaas ka hadlay Cabdi Aziz Goodax Barre oo markaas ka tirsan xubin ka tirsan gudiga Olombikada Soomaaliyeed hadaladiisina waxa Cabdi Aziz kamid aha sidan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka ciyaaraha 15aad ee xagaaga Finland waxana dhamaan waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadkii soo qaban qaabiyay ciyaarahan ururka dhaqanka sportiga Soomaaliyeed ee Finland gudoomiyaha imad iyo gudoomiyaha imad iyo dhamaan dadkii la soo shaqeeyay waxaan guud ahaan amaanayaa sportiga Finland qaabka uu ku socdo waxana hadii aan nahay maamulka sportiga Finland iyo kan guud ee Soomaaliya baano ka socdo gudiga Olombikada Soomaaliyeed waxaan raayn waxaan rajaynayaa in ciyaarahan ay ciyaar fiican noqdaan hadii dhalinyaradana waxaan u rajaynayaa inay soo bandhigaan ciyaar fiican si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa matali lahaa waddankoodii hooyo waxaan dabcan rajaynayaa sidoo kale maamulka aan ka rajaynayaa hadii ay macquul tahay in ciyaarahan la badiyo si kaalinta dhalinyarada ee sportiga ay ku leeyihiin kor loo qaado waa mahadsantihiin dhammaantiin ragaas ayaa dhammaantood ka wada hadlay iyo muhiimadda ay sportiga u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama dugsiyadii dalkan la xiray 3 bishii May ee tagtay ayaa markaasi loogu talagalay in madadaalooyin farbadan iyo isdhexgal iyo isbarashada farumba dhalinyarada loo sameeyo runtiina waxay noqotay wax lagu guuleysto oo soo socday muddo 15 sano ah oo maanta 15 sano ay u buuxsantay kooxaha markaasi finalka u soo baxa ee koobaadka iyo labaadka ahna waxay markaasi sanad kastaba lagu casuumaa oo markaasi ay aadaan xagga iyo waddanka Sweden caasimadda Stockholm halka